مدنتا بيد عبد محمد قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو أو كهر هادلي كولان كقولها وزيرة حكومة دا صوماليا أو شير قدومينا يريز الوزراء حكومة دا فدرال كصوماليا مدني حسن علي قيري وحاو شرحي وحيابي وقب صومي مامرك قبل كبنادر إساقو تلمامي إن مامرك قبل كا وهير قليي قرشيال لحال قلع أو مغدا إسلامر كان عن عاصمة دا هوري لوغ هير قلين دوقة مقالة مقدشو تابد عبد محمد waxaa uu ka codsaday dawladda dhexe ee Soomaaliya in maamulka gobolka Banaadir loo kordhiyo dhaqaalaha soo gala ama qoondadooda si loo xaliyo howlaha balaaran ee maamulka hor yaala iyadoo mararka qaar ay dhacdo in shaqada golahan loo joojiyo arrin si gaar ah loogu hormarinayo caasimadda Muqdisho waxa kamid ah sida maalinta nadaafadda ee qamis walba ee bisha u dambeysa hadana waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golahan wasiirada ee qadarinta mudan wada shaqeyn lagu garab istaagayo dhameystirka geedi socodka dib u soo noolaynta dib u dhisidda dib u casriyeynta iyo horumarinta Muqdisho annaga dhankeena maamulka gobolka Banaadir ahaan iyo dowladda hoose ee Xamar waxa aan diyaar u nahay la shaqeynta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah wadar iyo wasaaradda mudan ra'iisul wasaare ra'iisul wasaareen golaha sharafta leh waxba yaan hadalka idin ku badinina waxa aan ku faraxsanahay in aan ku soo gudbiyo codsiga kordhinta qoondada gobolka Banaadir si rasmi ah si uu goluhu uga doodo go'aanna uga qaato anigoo si ixtiraam iyo qadarin leh mar labaad uga codsanaya in ay naga aqbalaan oo ay noo ogolaadaan codsigan gobolka Banaadir iyaga oo tixgelinaya culayska saaran gobolka Banaadir iyo baahida dhabta ah ee uu u qabo kordhinta qoondada waad mahadsantihiin dhammaan golaha sharafta gudoomiyaha gobolka Banaadir waa markii ugu horeysay oo golaha xukuumadda hor dhigo hiigsiga caasimadda iyo muujinta lakabyada uu leeyahay isla xisaabtanka sidoo kale duqa Muqdisho ayaa la yimid qorshe cusub oo lagu casriyeynaya caasimadda umadda Soomaaliyeed ee Muqdisho Nuur Saciid Taliil Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho